Value is what your environment needs. Every single environment, every single society needs something different depending on their own progress and prosperity. يحيى السياد أيام مقالة مقدشو كسو بندقي بوقو كغاها اللي نولوشيسا أرقا يونا فكي هاي بل سقل بيقا أيو كنولي هاي بوغان أيالو ومقع دري أنشاك بالويل شاكادة يحيى السياد وحا أو كودا شاي إساقو آه إلميهي سدحات إندالا آنتا آه أو كودا شاي قوش دنير آه أو سوماليياد وحانا شاكادة يحيى السياد أي حمبارسان تاي قولو إي ديباتوين وسامح حي إنو نولوشيسا سيبوحد أوقاتو شاكادو waxay bilaabatay kor inta uu san kaliis u dhoofin dibadda isaga oo 7 jir ah waxana ay ku qaadatay in ka badan 20 sano oo qoyskiisu ka fogaa yahye araga ayuu naafka yahay buugan oo ku soo bandhigay muqdisho munaasabadii lagu soo bandhigay waxa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada aqoonyahanno dhalinyaro dhaqaatiir haween iyo marti sharaf kale yahye soo bandhigida buugan waxa ku gacan siiyay Soombank hadii kalsoonida ama aaminada qof ay tahay mid aan la gelgeli karin way adag tahay oo laga ma dhigi karo mid daciif ah ama la dulmin karo waxaa lagu barakeeyay aaminaad aan la ruuxi karin oo ku jirta awoodeeda sidaasi waxaa ka dhabeeyay yahye dhamaan dadkii ka hadlay munaasabada ayaa qiray shakhsiyadda uu ku suntay yahye yahye wuxuu marqaati u yahay oraahiyo badan ama qoraayaal badan ee maaragtay taabteen oo ah qof walba caqabad walba heesato aan hadu samir iyo dulqaad iyo hawl karnimo iyo joogteen uu la yimaado inuu ka gudbaayo una u gudbaayo maaragtay inuu ka faa'iideysto hibada goonida uu Ilaahay siiyay binaadanka Ilaahay wuxuu ku maneystay hibooyin badan oo mar walba uu gudbi karo caqabad walba la hor dhigo la yukallifullahu nafsan illa wus'aha oo qof walba maaragtay ii sheeg intii karaankiisa uu noloshan uga noolaan karo and as a some bank and waxaan isku daynaa mar walba in aan soo bandhigno ama bulshada uga faa'iino hadii ahaleed adeegyo maaliyadeed iyo hadii ahaleed waxtar xagga bulshada ah waxyaabahan isleenahay ummada waxa uu noqon karaan horgal kaasoo maaragtay u gudbin kara fursadaha ay heystaan tusintooda iyo fursadaha waddanka ka jiraba tusintooda aniga waxay tahay farxad aad iyo aad u weyn awe inaan la joogo aan yahye oo sidaad ku aragteen adatay ajaladiisa aan qayb ka ahaa aan markii uu tagay waddanka Bahrain sanadkii 1990 waxaan rajaynayaa yahye inuu wax badan la wadaagi doono dhalinyarada kale too ama asaga duruufiiso kale la nool ama ku kale too la nooleyno argoodu dhameystiran yahay laakiin laga yaabo inay xoogaa jahwareersan yihiin oo isleeyihiin waxa qaban kartid malaha maadaama waddanka durufiisa dhaqaale ay iska xadidan yihiin marka waxaan rajaynaynaa kulankan inuu ka soo baxdo dhiirigelin isbarasho ayna noqoto kulankii koowaad kii ugu dambeynaysa noqon halkaan ay ka soo baxdo runtii dhalinyaro iskaashanaysa kii maaragtay baahi gaar qabii kan qabinba kala faa'iideysanaysa mid walba taariikhdiisa ay noo noqonaysa wax maaritaan ka shidaal qaadano runtii indhahooda macalin waa oo yahay wuxuu noo noqon doonaa dhammaanteen qof aan ku daysano oon hirano ku hirano oo aan wax badan aan ka faa'iidno innagana inta yartaa oo gaabiska oo nagu jira waa iska dhaafi doonaa insha Allah ta'ala mar kale ayaan tareenka dib u raaci doonaa إلهي سبحانه وتعالى يحيي هو يدي ساو نحريستو دمان هو يوينك سوماليات اي غيريودي يا بياشا إلهي سبحانه وتعالى يقودهان ومدى سوماليات و غيريوتي الله نحريستو انت حنو سنيسا الله عافيو انت داوعا الله نوبو قديو انت نول ولي النفي كجلتنا إلهي نوبت باديو ودباتوينك يا فوينك جرى الله نوغا إلاليو بوغان وانشكبل ويل really is a story that's fascinating wa sheeka aad u ajeeb ah waxaan ku dhirigelinayaa qof kasta halkaan jooga waa in copygiisa uu hore u qaato qof walba copygiisa uu hore u qaato waxa ficnaan leed maxamed qadar inuu financing Soombank ka bixiyo caawo bogan ninkan haysanin in maartay lacagta in yar yar isaga bixin kara laakiin maaragtay insha Allah ta'ala
aad iyo aad u maasintihiin caawana marat xafladeena wa yahya aad u mahadnaqeena yahya thank you so much for inspiring all of us yahya ayaa ka sheekay buugii uu soo bandhigay ee xambaarsanaa taariikh nololeedkiisa laga bilaabo markii uu ku safray dalka ilaa noloshiisa dibadda after 34 years of being in different part of the world coming back here being reunioned with my mentor Dr. Dalmar and my childhood friend and brother Abdurrahman Lungi and everybody else it really feels so special to me so thank you so much Sound Bank for making this happening now I promise to keep this short so I just have a couple of things to share because one of the main purpose of today really is to inspire the youth and while I am not qualified as youth anymore I've had my experience as a youth and I know what it feels like now my visual disability is very much interlinked to what a lot of youth people face these days there's a lot of similarities between us as people with disability who are looking for accessible and inclusive environment and for those youth with no disability but also looking for accessible and inclusive environment one thing that really helped me to embrace myself as with my full identity is the fact that I never saw my disability as an illness a lot of us do not distinguish between illness and disability a lot of us do not understand that for us our disability is part of who we are before I am disabled I'm a father I am a traveler I am Muslim I am Somali and so on and so forth Zakaria Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho Internet Plus wa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah